ومدحوينها كليا ادب لصو دورتي كاس او صوماليدو اي امسنيدي مدحوينة صوماليات امر حكم صوقبتي ان اندب لصو دور الدونين محيكا ديغانتاي ان حسن شيخ محمود markale dib loo soo doorto dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka maxay uga dhigan tahay soo naqashada professor Hassan Sheikh Mahamud inuu mar labaad dalka dib u hoggaamiyo waa maxay iskoorka dalka Soomaaliya muddo 6 sano iyo dheeraad ah madnuuc ka ahay ee oo professor Hassan Sheikh Mahamud maantay jabiyay soo laabashada Hassan Sheikh Mahamud maxay uga dhigan tahay maamul goboleedyada iyo qasatan maamulka Soomaaliland sidee u arkaan beesha caalamka ama ay u soo dhaweeyeen dib u soo doorashada professor Hassan Sheikh Mahamud oo xalay oo ay ku asteysan tahay 15kii May naqday madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya markiisii 2aad intaas oo dhan ayaan kuu falanqey doonaa hadii Allaah awood leh oo ogolaado waxaad uga baga doontaa channelka ahaan maal media iyo page-ka Abwaan Garaad Nuur waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad iska sii share gareyso channelkayga ahaan maal media-na aad subscribe-ta dhac ku tiraahid Like saarto si uu u gaaro bulsho badan followda iyo commentiguna waa iska raacsiye heega kala reebin nacala shaydaan ku taale soo dhawaada Soomaaliya meel ka soo aad joogtaan waxaan idin leeyahay hambalyo 15ka May hambalyo mar kale hambalyo guusha oo gaaray madaxweynihii 10aad mudane professor Hassan Sheikh Mahamud oo mar labaad dalka dib loogu soo doortay maxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka oo dhanba waxay uga dhigan tahay horumar iyo baraare sababtuna waxay tahay professor Hassan Sheikh Mahamud waa madaxweyne aqoonyahan ah qibradna soo qaatay aqoon maadi iyo diini xakastana ka dhisan jecelna nidaamka dowladnimada yaqaana xirfadda iyo qaabka Soomaalidan jahawareerku uu ku dhacay loo xirfadeysto ama la isugu soo jiido oo la isugu keeno halkana looga gaaro sidaa darteed waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isku keeni kara meel kasta oo ay joogtana isku soo dumi kara lagana yaabo inuu dib mar kale u mideeyo 5tii Soomaaliyeed oo kala maqan halka dad hore ay taagnaayeen calanka Soomaaliya ee 5ta gees ah 2 gees ha laga jaro maxay uga dhigan tahay maamul goboleedyada dalka qasatan maamulka Soomaaliland maamul goboleedyada dalka oo aad ogtihiin meesha maanta ay kala taagan yihiin waxay uga dhigan tahay guul iyo inay dib u mataanoobeen mar dhowna aad arki doonto 6 maamul goboleed ee ugu xageyso Soomaaliland oo garbaha is haysto iyo dawladda dhexe taas ood ku xasuusataan mudane Hassan Sheikh Mahamud sidii uu horay ugu dhisay maamul goboleedyada oo 5 maamul goboleed iyo dawladda dhexe oo kumbuleeta ah iyo Soomaaliland oo ay u socoto wada hadal meel wanaagsan maraayo oo ka tagay haddana waxaan rajaynayaa hadii Allaah awood leh ogolaado inuu dhameystiri doono sidii uu horeyba u yiri qabiyo ninkeeda ayaa dhameystira 4 sano ee na soo aadana dowlad rasmi ah ee cagaha dhulka dhigtay mar labaadna dib caalamka ula jaan qaaday la heli doono dhanka xariirka dibadda waa ninka kaliya ee inta la og yahay Soomaalida ugu xirfadda badnaay 4 sano ka bacdina waxaad arkaysaa dalka Soomaaliya oo caalamko dhan
ay safaaradihii dib uga furan yihiin dhisan yahay ee adduunka Soomaaliya si fiican ay u wada aqoonsatay. Intaas haddii aan uga gudbo guud ahaan caalamka iyo Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waa maxay iskoorka 62 sano Soomaaliya mamnuuc ka ahay ee maantay uu Xasan Sheikh Maxamuud dib u jabiyey? Markii laga reebo madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre oo 2 santuuq oon mid cod lagu ridin, markii laga reebo madaxweynihii hore ee Aadan Cadde oo 2 mar ku soo laabtay dalka, iyo Maxamed Siyaad Barre oo keligiis talis dalka iska haystay ahaay, inta kaleetood waa madaxweynaha kaliya ee dib loo soo doortay kaas oo Soomaalidu ay aaminsaneeday madaxweyne Soomaaliyeed ee mar dib loo soo doortay. In markii laga reebo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde oo mar 2aad la soo doortay, iyo Maxamed Siyaad Barre oo keligiis talis xukunka haysta ahaay, waa madaxweynaha kaliya ee dib loo soo doortay kaas oo Soomaalidu ay aaminsaneeday madaxweyne Soomaaliyeed ee mar xukun soo qabtay in aan dib loo soo dooro doonin. Maxay ka dhigan tahay in Xasan Sheikh Maxamuud mar kale dib loo soo doorto? Waxay ka dhigan tahay in waxqabadkiisii loo begay, dadkuna ay dib ugu shallaayeen inta uu baqnaana la sugu weysanay. Sidaa darteed dib ayaa loo soo doortay, baarlamaankuna waa ku mahadsan yihiin. Aniguna waan uga mahad celinayaa mudane Xasan Sheikh Maxamuudna, waxaan leeyahay xilka aad qabatay Allaha kula qaado, annaguna waan kula garab taaganahay, bulshadaaduna way kula shaqayn doontaa insha Allaahu. 5 sano ood naga maqneeday waa lagu tabayey, nabad ku soo noqo, shaqada ku hortaalana Ilaahay ha kuu fududeeyo, xilkana Alle ha kula qaado, dadkana Ilaahay ha kuu saqiro oo kuwa hadalkaaga qaato, dalka iyo dadka kula dhiso, na Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.